kulanaan hore loo sii shaacin ayaa wuxuu ku dhex maray magaalada Abdibey ee Imaaraadka Carabta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cirro kulankaasi ayaa si hoose waxa uga soo shaqeeyay Boqor Buur Madow oo isaguna ka mid ahaa goob joogayaasha kulankaasi. Kulankan ayaa waxaa lagu gorfeeyay sidii loo dhisi lahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani doorashada Soomaaliland ku soo aadan 2022. Hase ahaatee xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay ku baraarugtay sawirro baraha bulshada ku baahay kuwaasi oo kulankaasi lagu lafagurayo. Ka dabadeed xukuumadda Soomaaliland ee uu galwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay argagax ka qaadeen sawirradaasi, waxaana ay soo direen madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Saylici oo ku sugnaa magaalada Abdibey ee waddanka Imaaraadka aan horena u soo booqan jirin madaxweynihii hore ee Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kulankaasi waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka saraakiil ka tirsan xukuumadda Soomaaliland oo ay isku hayb yihiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ergadii uu soo diray madaxweynaha Soomaaliland iyo qoyska madaxweynihii hore ee Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kulankoodu wuxuu ku soo dhammaaday natiijo la'aan, waxaana uu madaxweynihii hore ee Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku qanciyay wafdiga uu soo diray madaxweynaha Soomaaliland taladeeda haya iminka in ay doorkan dhisayaan guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro. Madaxweyne Siilaanyo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in ay dhisi doonaan doorkan guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cirro horena ay u soo dhiseen madaxweynaha iminka talada Soomaaliland haya ee Mudane Muuse Biixi Cabdi. Inta xukuumaddiisu jirto, madaxweynaha hadda joogana ay si qurux badan ula shaqayn doonaan, sida uu noo sheegay goob jooge ka cudur daartay in aan magiciisa sheegno.